ويح هلكن سفع عنو فيري اركن ضرورة هلا الطيارة ذهن يدح مريان وقبل كأوضل وحتى الصومالي لان كترسن حرينا أقام إذا هقبل ذا وقوية الصومالية الصومالية نسيدها سيئة أمسن تهذا الطيارة ذهن وحال اللي هي ضدك ديغان كو سيدة اللي هين مركا عن الطيارة ذا أرقنو أو إندهن أن إركو كو أغنو الطيارة دواب قدبتبه مركا وحال اللي هي والطيارة ذا إياغا يعطكو ذي أي كلا فوقي هين وان اسكو دوان ساعده اللي صور دافاي قبل كا أوضل وحكالي لغم هذا الحيو الطيارة ذهن ayaa meel kasta caawa laga sheekeynaya saddex magaalo ayaa diyaaradahan laga arkay waxa kamida magaalada Lukhaya Borama iyo Seylac dadka diyaaradaha waxay leeyihiin waan humnaa inay diyaarado dagaal yihiin laakiin ujeedada ay halkan u yimaadeen iyo cidda iskale ma xaqiijin karo marka waxa ay ku soo aadeysa xilli gobolka geeska Afrika xaaladiisu ay aad u qasan tahay oo Soomaaliya إيطوبيا حالة دودو أي حد ماشي أغو أدكايد أي مرايسو سيكال هاديانو رادو هيسكيد ألن يرانا أكوي عليو حالكو دو ديردين يحي ماركي ألا فيريو دياردها وحال اللي يحي ما دينا عا إيطوبيا يكي مديان لما أغا إلاي حد ما مراكيب حيباها الصوماليا فردسا أو بيها إلالين أي أي كسو دولك عيان وحوودا أي ساهم كسامين أيين قديدا لما يقانو ما مصر أيها دياردهان صوت درتي عد حقيقي سمجرتو إلا إيا حدنا سومالي لان إيا دولد فدرال كاي سوماليا مدنا دياردهان إيا وحا إيهين كما حدل لكن إندها با معلنا وكواس هودا سوماليا إركو ضرورة للعيارية مركا وحال اللي هوا حالد رنتي دادك ولاع كوكر نساعة ومركا إيا دياردهان أركان حي سدو كالوكسو آدي سايدا سوماليا مقدشو كدقي hubkii ugu badnaa oo dawladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo burburkii kadib gacanteeda soo galay markab tan oo hub ah oo Masar ka yimid ayaa xeebaha Soomaaliya soo fariistay gaar ahaan xeebta weyn ee dekedda weyn ee magaalada Muqdisho isla markaana inta saddex maalina hubka la daabulayay oo xariyaa ciidamada iyo meelo sira loogu talagalay la geeyay xalliya ciidamada Soomaaliya ayaa loogu talagalay marka waxa uu sidoo kale ku soo aadayaa diyaaradahan caawa la arkaya iyadoo Itoobiya maanta Mareykanka ay la wadaagtay concernkeeda ama walaaceeda la xiriira gobolka ay leedahay war Mareykanka oo xaaladda gobolka Soomaaliya la isku ma halayn kara ama gobolka geeska Afrika ee Iraada la isku ma halayn kara waxa Soomaaliya ka dhacaya iyo Masar waxa ay sameeyneyso ay ku tilmaantay proxy war ina halkan la keenay ma xarbo wakaala ama dagaal la soo xawilay hadii aan si kale u dhigo ayaa halkan ka socday naga ogow Itoobiya amnigeeda qoomiga hore uga walaacday Soomaalina waxay ka tiri hal iska hilmaamo wixii dhacay Itoobiya iyo Soomaaliland ma heshiin karaan safgaradna lama gaari karo cidda wada hadalka geli kareysa oo kaliya waa Soomaaliya Radio Muqdisho telefishinka qaranka waxaa laga shiday isii 1977-kii Xabashiga uu sheega halkaas ayay ka baxayaan marka katu saala taada gobalka xaaladdi suinaan u fardin hubla isku aruur saday diplomaasiyaddi iyo wada hadalladii socday aynu hirgelin xaaladdi sanayo aad u adag tahay sida aad kuula muuqato markii qaybta commentiga adiga iskale waad nagu wadaagi kartaa taa halkaas aan uga gudbayaa waxaan rabaa inaan sidoo kale ku tuso kulan kale oo xasaasi ah oo ku saabsan shiiskii maanta dhacay iyo muhiimadii uu lahaa shiiska wali waxa la leeyahay waa shiis dhinaca maaliyadda ah oo la galay hay'adda lagu magacaabo FRC Soomaaliya u qaabilsan arrimaha la socodka maaliyadda ee xagga amniga iyo hay'ad Turkiga ay leedahay lagu magacaabo MASAC ayaa waxa aad shiiskan aad u jeedaan waxa ay ku galeen magaalada Ankara shiiskan waxa la leeyahay hadii lacag Soomaaliya qaab amni ah ama la dhaqay dalka laga saaro oo meela Turkida ay gaari karaan la geeyo shiisna ay la galayaan la soo qabanayaa lacaga amniga Soomaaliya lagu waxyeelaynayo oo dibadda iska marmari kara ma jiraan la socota dawladda federaalka ee Soomaaliya horey waxa jiray inay account badan u xirtay bangiyo badan oo xisaabeed dad fara badan maxkamada la soo istaajiyay
maalgelinta argagixisada meel adag laga gaaray hadda heshiiskii gudaha yaalay iyo talaabadii dowladda ay gaaraysay dibadda ayaa loo raray marka money laundering ma jiri karto oo lacaga inta la dhaqo lala fakado lacaga dambiyo abaabulo laga galay ama Soomaaliya laga sameeyo dalka laga saarana ma dhici doonaan waa la soo afxiray arrintaas turkida mar kale ayaa heshiis laga galay waayax halkan si fiican u fiiri cirkan daruuraha leh ee diyaaradahan ay dhex marayaan waa gobolka awdal ee hadda Soomaaliland ka tirsan horeyna uga mid ahaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya Soomaaliyana sidaas ayaa aaminsan tahaba diyaaradahan waxaa la leeyahay dadka deegaanka sida ay leeyihiin marka aan diyaaradda aragno oo indhaheena aan cirka ku eegno diyaaraddu waa gudubtaba marka waxay leeyihiin waa diyaaradaha iyaga iyo codkoodu ay kala fog yihiin waana isku dhawaan saacadihii la soo dhaafay gobolka awdal wax kale laga mahadalhayo diyaaradahan ayaa meel kasta caawa laga sheekeynayaa saddex magaalo ayaa diyaaradahan laga arkay waxaa ka mid ah magaalada Lughaya Borama iyo Seylac dadka diyaaradaha waxay leeyihiin waan hubnaa inay diyaarado dagaal yihiin laakiin ujeedada ay halkan u yimaadeen iyo cidda iska leh ma xaqiijin karno marka waxa ay ku soo aadaysaa xilli gobolka geeska Afrika xaaladiisu ay aad u qasan tahay oo Soomaaliya iyo Itoobiya xaaladoodu ay hadda meeshii ugu adkayd ee marayso si kale haddii aanu uraado heeskii dhalinyarada ku celiyo xaalkoodu dhidhin yahay markii la fiiriyo diyaaradaha waxa leeyahay ma dhinaca Itoobiya ayay ka yimaadeen lama oga ilaa hadda ma maraakiib ee xeebaha Soomaaliya fadhiisa oo biyaha ilaalinaya ayay ka soo dul kaceen oo hawada ayay sahan ku sameynayeen u dheeda lama yaqaano ma Masar ayaa diyaaradahan soo dirtay cid xaqiijisa ma jirto ilaa iyo haddana Soomaaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya midna diyaaradahan iyo waxa ay yihiin kama hadal laakiin indhahaba macallina waa kuwaas hawada Soomaaliya cirkood daruurada la ciyaaraya marka waxa la leeyahay waa xaalad runtii dadka walaac ku kordhisa caawa marka ay diyaaradahan arkeen waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo Soomaaliya Muqdisho uu ka degay hubkii ugu badnaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo burburkii kadib gacanteeda soo galay marka dhan oo hub ah oo Masar ka yimid ayaa xeebaha Soomaaliya soo fariistay gaar ahaan xeebta weyn ee dekedda weyn ee magaalada Muqdisho isla markaana muddo saddex maalin ah hubka la daabulayay oo xariyaha ciidamada iyo meelo sira loogu talagalay la geeyay xalliya ciidamada Soomaaliya ayaa loogu talagalay marka waxa uu sidoo kale ku soo aadayaa diyaaradahan caawa la arkaya iyadoo Itoobiya maanta Mareykanku ay la wadaagtay konsaankeeda ama walaaceeda la xiriira gobolka ay leedahay war Mareykanka oo xaaladda gobolka Soomaaliya la iskuma halayn kara ama gobolka geeska Afrika ee Iraada la iskuma halayn kara waxa Soomaaliya ka dhacaya iyo Masar waxa ay sameeyneyso ay ku tilmaantay proxy war ina halkan la keenay ma xarbo wakaala ama dagaal la soo xawilay hadii aan si kale u dhigo ayaa halkan ka socdeen naga ogow Itoobiya amnigeeda qoomiga hore uga walaacday Soomaalina waxay ka tiri hal iska hilmaamo wixii dhacay Itoobiya iyo Soomaaliland ma heshiin karaan safgaradna lama gaari karo cidda wada hadalka geli karaysa oo kaliya waa Soomaaliya radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka waxaaba laga shidayay isihii 1977-kii xabashiya u sheega halkaas ayay ka baxayaan marka ka tusaale qaado gobolka xaaladiisu inaanu fadhin hub la isku aruursaday diblomaasiyadii iyo wada hadalladii socday aynan hirgelin xaaladiisuna ay aad u adag tahay sida aad kuula muuqato marka qaybta commentiga adiga iskale waa nagu wadaagi kartaa taa halkaas aan uga gudbayaa waxaan rabaa inaan sidoo kale ku tuso kulan kale oo xasaasi ah oo ku saabsan shiiskii maanta dhacay iyo muhiimadii uu lahaa shiiska waliba waxa la leeyahay waa shiis dhinaca maaliyadda ah oo la galay hay'adda lagu magacaabo FRC Soomaaliya u qaabilsan arrimaha la socodka maaliyadda ee xagga amniga iyo hay'ad Turkida ee leedahay lagu magacaabo MASAC ayaa waxa aad heshiiskan aad u jeedaan waxa ay ku galeen magaalada Ankara heshiiskan waxa la leeyahay haddii lacag Soomaaliya qaab amni ah ama la dhaqay dalka laga saaro oo meelo
فركده أي جاري كران لجيو شيسنا أي لقايان على صار قبنايا لعاجة أمن الصومالي القوة هي اللي نيو أدي بده إسكمر ماري كره مشران الله سعوت الدولة الفدرالية كاي الصومالية هري واحد شري هنا أكون بدن وحرتي بنجي بدن وحسابات ضد فر بدن محكمة للسوء استاجي مالقلين تارك حصدا مال أرق لقى جاري حتى شيسكي جوده هي اللي يطلب هذه الدولة الجاري سيد بدأ يا الله راي مركا ماني لوندرين مشرك أنتو أو العجاء انطلع دق لف كذا العجاء دبيا بقول الله قري أو سمع اللي جسم يطلع كلا جس عرنا ما دعي طنان على سواف فريش أرنتاس تركدا مركا لا أيه شيء سلا قري